الله الرحمن الرحيم. أدبت ما سنتي ولكن محمد رنتي وحلي حساسي حلي جني وحلي سنتكي لبكون يستيج منون لجودة جلي أو شركة ويناي أفريقيا يونيون كا سند لها لقصو بحي ولقيمين جودهان حالات قارد كوسجنت هايو تجيسكا وهايو إثيوبيا وصلدق جود ميدو أفريقيا يونيون كا وحرنتي سجود هسكرين في أفريقيا ودن وي marka Ethiopia waxa ku jiray ilaa 2015 damaadkeedii ilaa iyo maanta la taagan yahay mudaharaadyo soo tarayay banaanbaxyo ballaaran xagga ganacsiga oo la qaadacay in la iibgeeyo jaadka oo kale ubaxa oo kale yani dadku aad bay u cabarsanaayeen bad moodaa marka in aad u cawanayeen dad badan baa la xidhay dad badan baa ku dhintay mashaqooyinka banaanbaxyadu keeneen marka akhiiran waxa la soo gaaray waqtigii la sugayay qof wal oo caaqil ahaa ama caqli weyn lahaa ama Ethiopia mustaqbalkeeda fog eegi jiray wuxuu eegay in okay way dhacday waxaan oo dhalin waa intii meel iska dambeysay oo ra'iisul wasaaraha noqday ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn maxaa haddaba sababi kara in mudaharaadadani joogto u noqdaan ay socdaan waxaa jirtay Maxamed oo 2016 ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn wuxuu sameeyay emergency state yani dadka in dalka oo dhan bando laga dhigo xaalad degdeg ah oo bando dalka oo dhan ku jiray yani deeq-bixiyaashii caalamiga ahaa kuwii investorska ahaa maalgashiyaasha ahaa kuwii shirka midowga Afrika Yemen dadkii dhan baa cadsanayay xaaladan degdeg ah goorma laga qaaday dalka 4 bilood buu ka dhigay uu ku sii daray 6 bilood buu ka dhigay uu ku sii daray sanad buu ka dhigay yani caalamkii oo dhan indhihiisa waxay soo eegeen Ethiopia okay dama dictator baa tahay waa inaad xaaladan degdeg ah wax ku xalisid weeye halkii lama gaarayo maxay tahay sababta aad baa loo dhaleeceynay intii ugu dambeysay marka يعني سنة يبرد كهر بقياستي مادام مارين كرواي وتاجواي حالدي إنه دتشيو ويتوبي سيد اللي قبرتي عادي هي دجناشي حسلوني ذي كسر عليه إنه يسألوا. مركا عدالس باك جاي من الله باش عالم كي يدق بحياشي وول بانك جهور مركي يتوبي كسر عتي يدك تغيري يا عدالس كجاي مد معها عدالس كان جودها ودك كهيستا أما قبل كورمية هذا نقول هيدا أما سكونا عصام على ذي أورمدا يوبيلها كلام كجرا. والله dalkii oo dhan ba stack u galay yani dibadii way ku weydiinaysaa maxaa dhacaya caalamkii uu ku weydiinaya maxaa waxaan xalin weyday gudihii dalkaaga way mudaharaadayaan ama dad baa dhimanaya maalin walba marka labadii dhinacba yani cadaadis baa kaga yimid uu xalin kari waayay waxa la oran karaa ninkan uu hayn siyaasi ma hayn Mariam Desalegn 2009 bay ahayd markii Mala Zenawi ra'iisul wasaarihii hore uu gacanta soo qabtay isagoo doonaya inuu kusoo daro dadka technocratska in siyaasiyiinta ahayn farsamo yaqaanka iyo aqoon-yahanka in xisbiga kusoo daro 2009 dadkii gacanta soo qabtay kusoo daray bay kamid ahaa Haile Mariam Desalegn marka siyaasi muu ahayn nin aqoon-yahan oo aqoonta ku fiican buu ahaa nin dabacsan buu ahaa Ethiopia waxa uu baran runtii marka maanta si qeyr laba u hadlay wuxuu yiri waxaan u arkaa iscasilaadayda in Ethiopia nabadeeda iyo dimuqraadiyad waarta iyo Ethiopia sidii hore kusoo noqoto magaciisa sumcaddii caalamka ku lahayd dib u soo noqdaan dadkaygaani maalin walba dhiman anoo tixgelinaya waxaan u arkay inaan anigu iscasilo yani waa nabadii iyo dimuqraadiyadii iyo mustaqbalka Ethiopia waa gartay markaad fiiriso xisbigii talada hayay EPRDF arrintan maxay uga dhigan tahay ma in siyaasadoodii furfurayaan oo dimuqraadiyad ay qaadanayaan oo ay ku soo kordhinayaan xukunkii dalka Ethiopia dhammaan dhinacyada hadda diidan ee mucaaradka ah maxay ka dhigan tahay marka xisbiga la fiiriyo runtii xisbiga marka la sheegayo yani markuu aabo weyn oo dadka iyo dalka aad u yaqaanay gacan adag ku hayay adduunka si adag loo macaamili jiray dadku nabad ahaa markay eegayaan waxay arkeen xisbiga DF inay guuldareysteen waayo siyaasadda uu ku dhaqmayay dabacsanaanta aadka ahayd Haile Mariam Desalegn cidba umay naxariis u noqon yani dadkii dhan way ka soo wada horjeesteen marka hore uu yiri isagoo 2 sano ka hor buu yiri markii xilkan dib lama dooran markii hore kusiisig buu ahaa Mala Zenawi markuu dhintay 2012 ayuu si ku meel gaadha xilka u sii hayay ilaa 2016 markaas isaga la doortay 5 sano marka in xisbigii siyaasadiisii baabaaday dadku dhimanayaan dalkii xitaa investmentkiisa dhaawac weyn soo gaaray marka maanta waxaad arkaysaa in aad u faraxsan yihiin iyo Harig Party oo ay furfuri doonaan taladii xisbiga u yeeri doonaan mucaarad iyo maxaafidba يعني jidkii toosnaa ee 20 sano ugu dambeeyay ay ku socotay Ethiopia in dib loogu noqon doono ayad moodaa inay follow tahay tani maanta markaan fiirino xisbigan EPRDF inkastoo Desalegn uu ka tirsanaa oo xisbiga guud uu ka tirsanaa haddana waxa xisbigan uu ka kooban yahay sidaan ognahay isbahaysiyo isu tagay oo dhinacyada dalka Ethiopia gaar ahaan koonfurta marka yaa bedelaya loo malaynayaa runtii Ethiopia waxa la yiraahdaa waa mystery camp waa dal aan la fahmi kareyn waxa ka socda yani marka la eego waa taariikh guuna oo boqortooyo oo wax walba qarsoodi kusoo hirgaleen kusoo dhisnayd weeye ninka Haile Mariam Desalegn wuxuu kusoo jeedaa xisbiga Democratic Party la yiraahdo dhinaca koonfurta weeyaan walayta dadka soo dareenkay kasoo jeedaan
marka isbahaysigii EPRDF waa xisbigii weynaa ee oromada, amxaarada, soomaalida, yani afarta cid waliba ay ku jirtay wey. marka dee xisbiga EPRDF ku-xigeenkiisu waa Dameqe Mekonnen oo ku-xigeen ah oo amxaarada kasoo jeeda gobolka amxaarada, laakiin lama odhan kara isagaa bedeli doona, waayo isaga laftiisa in la xisaabiyaa laga yaaba. Ethiopia waa dad aad dawladeedu iyo xisbiga ugu adag yihiin. qofkii dhaawac soo gaarsiiya sumcadda dalka iyo karaamadiisa in la xisaabiyo, la yidhaha okay maxaad qabatay. haddii maanta uu iscasili waayi lahaa xitaa Hailemariam Desalegn in la xisaabin lahaaba suuragala, markaasuu xisaabta uga badbaado sumcaddii dalka iyo dadka yidhahdo waan ilaalinaya, inuu isaga naftiisii yidhahdo okay anaa badkiiskeenee dee hala igowraco, hana layga raalli ahaado, ayaa u arkaysa inuu xal tahay. marka lama saadaalin karo runtii in ku-xigeenkiisa oo Dameqe Mekonnen ah oo dee qaadan doono jegadaas, iyo in nin kale oo ka wanaagsan oo siyaasi rugcadaaya loo dhiibo jegadaas. markaad fiiriso gobolka Soomaalidu degto Ethiopia ee kilka shanaad, madaxdii soo martay waxaa aad loogu xiriirinayay inay u dhawaayeen hadba dawladdii markaa xukunka haysay Ethiopia, gaar ahaan EPRDF-ta. isbedelkan ku yimi markaa hogaankii sare ee dawladda Ethiopia, Meles Zenawi waa tii meesha ka baxay, haddii Saleno ka dambeeya ka baxay. saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrintan maamulkii Soomaalida Ethiopia ee kilka shanaad? waad mahadsantahay Maxamed, waa su-aal aada muhiima. Soomaalida yani waxaad moodaa in labadii sano ugu dambeysay ay dhibaato iyo tacadiyo iyo yani mudaharaado iyo wax walba ku dhaca ay kasoo gaareen dhinaca oromada ay wada degaan ay walaalaha yihiin, oo iyaga laftooduba dee cabanayeen baa suuragala. marka maanta iscasilaada Hailemariam Desalegn waxay keeni doontaa reshuffle guud oo dawladda guud lagu sameeyo, dalka oo dhan lagu sameeyo, goboladiisa oo dhan, Soomaalida, oromada, yani dadkiisa oo dhan inay ku kala bixi karaan baad moodaysaa, yani rajada muuqanaysa. marka kilka Soomaalida kale Cabdi Maxamuud Cumar Iley baa ka madaxweyne, waa madaxweyne firfircoon, yani aada u bartay dadka iyo siduu loo macaamili lahaa dadkiisa, xisbigana aada ugu xidhnaayo saaxiib loo ahaa Meles Zenawi. marka waxaad moodaa taariikhdaas oo ka tusaale qaadanaya inaanay Ethiopia u dhutiyii doonin Hailemariam Desalegn silaadiisa guud ahaanba. gaar ahaan Soomaalidana waxaan odhan karaa waxay u tahay fursad qaaliya oo ay maanta ku cabiri karaan yani halkay doonayaan inay gaadhaan, ay kula nabadoobi karaan walaalahooda ay wada dhasheen, ay wada degaanayay oromada oo kale.